heshiiska waa la soo dhaweynaa duu ilaa yiraahdo laakiin hadda ma ay soo dhaweynta waxay noqonaysaa markii heshiiskaas uu noqdo mid miro dhal ah dawladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa heshiis ku gaaray qodobo ka kooban ilaa 5 qodob kuwaas oo dib loogu soo celinayo xiriirkii muddada hakadka ku jiray ee u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta qodobada ay ku heshiiyeen labadan dawladood ayaa waxa kamid ah in 20 milyan ay dawladda Imaaraadka Carabta ugu deeqdo dawladda federaalka Soomaaliya iyo in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha Imaaraadka Carabta sidoo kale qodobada ay ku heshiiyeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba kuwa Imaaraadka Carabta ayaa waxa kamid ah in bay u bilowdaan duulimaadyadii shirkadaha diyaaradaha ee Imaaraadka Carabta ay ku imaan jireen Soomaaliya sidoo kale waxa dib loo furi doonaa isbitaalka Sheikh Zayed ee Imaaraadka Carabta oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho kaasi oo kamid ahaa isbitaalada waaweyn ee bixin jiray adeegyada bilaashka ah si la mid ah qodobada heshiiska ku jira ayaa waxa kamid ah in wafdi heer saraha oo ka socda dawladda Imaaraadka Carabta ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya haddaba qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan heshiiskan cusub ay wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo waliba Imaaraadka Carabta madaxweyne Xasan Maxamuud هالهيسكيسيا وعواي شعب هشيسة دونيدنا هشيس لا إنه كنا بيو أو إماراتك لبدو لدو سمانا ناي أيكونوا ودو مسلمة أو وشقين يجنعسي كده عيي أو حريرك أو حماضي أنا وعلي حريرك إن للسوع اليو أو أنا واحد نبى أماركو صوبته نكو دوسة دلكيسة يدد كيسة أو صدقوا عيران صوبته من دول نبض وعيتابا إن الدولة لا هشيو إماراتك لا هشينو سعودية لا هشينو نيروبي لا هشينو إنا لا هشينا معهن تلكن غيرات كيس إنا بعين معهن ما صوتها وعوي دولة وعلاجي سفارده وعلاجي وشقين وعي خلدنا أو ذلك يضدك دباينا حسن شي محمد وعلينا هاوسو قادين Soomaaliya heshiiska wala soo dhaweynaa duu ilaa yiraahdo laakiin hadda ma ay soo dhaweynta waxay noqonaysaa markii heshiiskaas uu noqdo mid miro dhal ah sida dawladda qadar oo kale iyo farmaajo intuu joogay waxa wadanka laga hirgeliyay barnaamijyo badan ee kamid tahay wadooyinkan waaweyn oo afgooyo Muqdisho balcad Muqdisho hadana waxaan rajeynaynaa insha Allah in madaxweynahan oo hadda dib u soo laabtay uu fiirin doono danta iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed binillaahi kariim waa heshiiskaas waa heshiis oo loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed dhan natiijadiisa ay wada sugayaan lacagta inoo deeqayna inay ummadda Soomaaliyeed dhan wal meel arko joogto oo baahan ay gaarto insha Allah oo si oo cadaalad loo xukumo dawladda iyo Imaaraadka heshiiska ay gaar runtii waa mid aad iyo aad u fiican waana soo dhaweynaa ummadda Soomaaliyeed dhan shacabka dhan ما فهمت أنا هشيسة دنا وجدت معين إسقلاف يو منها يشيك دنا ومجدته عادي هذا وصول بيننا مدحينها إن شاء الله تعالى قرب كيس الله قالوا جزارها بحي بك أنا دنا وجدت وحوا أي قانو مركه هشيس كاس عادي هذا وصول بيننا صاحب إن شاء الله تعالى شركات هرمود تلكم وحي معاميش هذا أسمى يسقيم يدمس بلارن حرموين كإنترنت كا يكارك وهذا الكياديك أنفع بلاس xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka $1 waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha